murashaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka gobolka maroodi jeex iid xasan aw muuse iyo cabdi xuseen cabdi gambiye oo wada dadaallo ay fikirkooga siyaasiga kaga dhaadhicinayaan bulshada ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaano ku teedsan xuduudda somalilan iyo etoobiya sida gaarabidhaan shanismood iyo wadabariis iyo masaajidka waayeelka waxgaradka salaadiinta deegaanadaasi ayaa murashaxiinta si kal iyo laaba ugu soo dhoweeyey deegaanada iyagoo u muujiyey inay berber taagan yihiin. Soo saamaha waa mahadsantiin. Dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Boqolkiiba boqol waan idin soo dhoweynaynaa, wixii taageerana waanu idiin nahay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaana noo timaadeen waqti fiican oo dhulku barwaaqan yahay, jooguna wanaagsan yahay. Oo ugu horreeyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka maroodi jeex ee magaalada Hargeysa iid xasan oo muuse iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee ka soo jeeda gobolka maroodi jeex cabdiweli xuseen aadan cabdi gambiye taasoo aanu doonayno inaan xil weyn iska saartaan calaamadahoodiina ad waxaad leh war aniga waxaan u codaynayaa xisbiga waxaan u codaynayaa furaha iyo boqol iyo labiyo toban oo xisbiga u cida dabeedna labada calaamadood baa kugu filan haddaad magacyada wada qaybsantahay oo sidaa u dheeriyin u qaybsantahayna way sii fiican tahay laakiin waxaad ku dhegaysaa furaha iyo boqol iyo labiyo toban ayaad ku dhegaysaan waanan idiin codaynaa waar biriir ba haddayna sooma codaynayno sooma codaynayno sooma codaynayno ilaahay barakeeyo siyaasiin isku ognahay waxaanu wadnaa gelbinaynaa laba xildhibaan oo ka duwan xildhibaanada kale ee sharaxay gobollada wax badan kaga duwan kow horta waa xildhibaan qaran oo hab qaran u fikiraya taariikhdooduna in badan laydiin sharaxi doon ay arki doontaan ciid xasan oo muuse iyo cabdi xuseen cabdi gambiye oo aanu niman aanu ku tuhunnay karti badan iyo ammaano aanu ku tuhunnaya xildhibaan iid xasan oo muuse iyo cabdi xuseen aadan oo labada musharax bay ka sharaxan yihiin magaaladii Hargeysa laakiin de kolley deegaanka ka tirsan yihiin fari weyne unbaa codkiin aad ka codayn doontaan idinku marka waxaan filayaa ilaahayna ka rajaynaya inuu ilaahay ku dhergiyo warsaaqad xalaalo barakale ilaahayda siiyo hoggeenana burcad isku wada mariyo dhammaanteen hal mida in ilaahaydan ka dhigaan idinka baryaya oo aad danihiinna gaarka iyo kuwa guudeedooda leedii baa ilaahaydan garadsiiyo murashaxiinta oo ugu dambayntii halkaa kala hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa la wadaagay waxyaabaha ay u qaban doonaan iyo qorshahooga siyaasiga ee ku aadan haddii ay tagaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Intaa kadib waxaan leenahay anagu waxaanu nahay xildhibaano aan idinka tegi doonin baahiyihiina dambena haddii ilaahayna gaadhsiiyo insha allah oo aanu soo baxna dee weliba inaanna idinka tegin oo waxyaalihii bulshadu u baahnayd aanu wax idinkala qabanno sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyahaba inaanu wax idinkala qabanno oo magaalada caasimada ee Hargeysa weyn aanu idinka qayb gelino dadweynihiina annagu musharaxiin baanu nahay musharaxuna markuu kursi siyaasadeed amba miiska masiirka ummadda lagaga talinayo Somaliland uu rabo inuu tago waa inuu qorshe siyaasadeed uu la tagaa amba qorshe siyaasadeed hayaa oo uu la tago miiska musharax golaha wakiilada uu taagan baa nahay markana halkaa tago anigu siyaasaddayda waxaa ka mid ah in xiriirka Itoobiya iyo Somaliland uu noqdo mar walba xiriir wanaagsan sababtu waa maxay dadkayagiibaa ku nool Itoobiya. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SM News, Hargeysa.